kuwa aad u xiisaysad ma jirtaa oo taageertid oo heeso dhegaysato? Aad iyo aad. Ay, kuwa ka mid. Saalax Qaasim. Maxamed Nuur Gariig. Saa. Iyo fanaaniin badan. Aad iyo aad. Meeqa fanaana heesahoodu si ahaan codkaaga noogu qaadi kartaa? Lay dhowr hees. Hay. Ka koowaad. Waxaan qaaday heesa aad u jeclahay. Ay. Oo qaaday Saciid Mir Xaydar. Fanaan la yiraahdo. Si wanaag. hodaneya dunyada hifiyo dhibaatiyo wax naftaada heliyo howli kama dhammaatee anigoona harada qabin meel hara cajiibsaday anigoona harada qabin meel hara cajiibsaday oonkaarihaynba way kaa horkeeni intan hawu ka soo yiri heryadii la sara kacay haabhaabatay kabaho mid haleeli waan xabar qaabee jacaylkuna ahaan halistii wadnahayo berkii buu algaaday maxaa kula hagaagsan haatan kula hagaagsan waa tahay halila waxba ka dhacay codkaaga inay ka faa'iidaysan doonaana rajaynayaa baniinta ee erayada kuu samey dhoof jecel aan soo qabanaya heestaadii kugu horeysay lagu sameeyo lagu laxamay aad iyo aad marka erayadaya kuu samey erayada waxaa sameeyay abaan daayiro magaalada muqdisho ku nool oo la yihaahdo cabdiqani garka laxanka alfanaan maxamed biibshe si wanaagsan muusika mustafa karaama mustafa karaama kudu codkan oo adig aad iyo aad codkan oo adig haye ka bogsho wacan Mi
Sit the cassette, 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 sit the cassette